waxa kale oo aanu isku baraarujinaynaa walaalayaal, maalinta ciidda ah waxaa la sunaynayaa in la gowraco xoolaha udxiyada ah. Maalinta ciidda ah waxaa la sunaynayaa walaalayaal, qof walba oo heli kara, qof walba oo heli kara, ugu yaraan hal neef qofkii heli kara, waa inuu udxiyada uu gowraco maalinta ciidda ah ee laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay ajir weyn iyo khayr weyn iyo barakaad weyn ayuu ku sheegay nabigu sallallahu wasallam oo baraka calayh. Waxaa nabigu sallallahu wasallam oo baraka calayh xadiiskii imaamu tirmidi iyo xaakim ay warinayeen ayuu nabigu sallallahu wasallam oo baraka calayh wuxuu ku yidhi, maa camila bnu aadam yowma annaxri min camalin axabba ila allaahi tacaala min iraaqati dam wa ina addama layaqacu min allaahi bimakaan qabla an yaqaca min alardi. Wuxuu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam xadiiskaa tirmidi iyo xaakim ay warinayeen uu ku yidhi, bini aadamku ma sameeyo maalinta ciidda ah camal ilaahay uu ka jecel yahay dhiigga uu daadinayo. Dhiigga uu daadinayo maxaa loola jeedaa? Waa neefka ilaahay dartii uu gowracayo. Maalinta ciidda dhiiggaas uu qofka muslimku daadinayo waa neefkaa sadaqada ah oo ilaahay dartii uu u gowracayo. Camal ilaahay uu ka jecel yahay ma sameeyo addoonku maalinta ciidda ah. Bal u fiirso walaalayaal, wuxuu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam, wa ina addama layaqacu min allaahi bimakaan qabla an yaqaca min alardi. Dhiigga aad yacni neefka ka daadinayso sadaqada ah oo ilaahay dartii aad u gowracayso, dhiiggaasi xagga ilaahay ayaa laga aqbalaa. Boos weyn ayuu ilaahay agtiisa uga dhacaa, darajo weyn iyo maqaam weyn ayaa dhiiggaasi ilaahay agtiisa uga dhacaa, oo waa lagugu dambi dhaafaa intuusan dhiiggu dhulka gaarin, uu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam. Neefka aad gowracayso udxiyada ah oo ilaahay dartii aad u gowracayso, dhiiggaasi intuusan dhulka gaarin ayaa maragta ahi dembigaaga la dhaafaa, uu yidhi nabigu sallallahu wasallam oo baraka calayh. Laakiin udxiyada walaalayaal waxay leedahay shuruud iyo hab iyo nidaam uu nabigu u jideeyey sallallahu wasallam oo baraka calayhi. Horta waxa aad gowracayso yacni waa inay noqdaan saddex shay un mid ka mid ah, wax kale lama gowrici karo. Waa in geel neef geela uu noqdo, ama uu noqdo neef lo' ah, ama uu noqdo neef ariga uu noqdo. Ariga iduhu waa islamid, islamidu ariga iyo idaha ama lo'da ama geela mid ka mida unbaad gowrici kartaa. Waxaan bannaanayn doore iyo waxyaalo la mid a haddaad tiraa waa ku udxiyaysana, udxiyadu kuma ansaxayso. Sadaqa caadiya waa iska noqotaa doorada haddaad gowracdo, laakiin udxiyo maya. Udxiyo kuma ansaxayso, waxaan geel iyo ari iyo lo' ahayn kuma ansaxayso. Midda kale waxaa shardiya walaalayaal, neefka geela ah marka aad udxiyo aad ka dhiganayso waa inuu shan sano uu dhammaystirto. Shan sano wax ka yar, neef geel oo ka yar udxiyo ma galo, udxiyo ma gelayo. Waxaa kaloo shardiya neefku haddii uu yahay neef ari ah, haddaad ku udxiyaysanayso waa in laba sano ay u dhammaato, sanadkii saddexaadna uu madaxa la galay. Neefka ariga ah haddaad ku udxiyaysanayso laba sano inuu jiro oo laba sano ay u dhammaatay waa shardi, sanadkii saddexaadna uu maaragtaahi madaxa la galay waa laga maarmaan. Oo markaad arigii aad ku udxiyaysanayso, waxaa kaloo shardiya walaalayaal, neefka aad gowracayso ilaahay dartii aad ugu dhowaanayso oo maalintaa dembidhaafka ilaahay kugu siinayo oo sadaqadaada masaakiinta iyo fuqarada iyo dariska aad ka farxinayso oo maraqa iyo hilibka aad uga farxinayso, waxaa shardiya neefkaas inuu ceebka saliim yahay. Waa inuusan ceeb lahayn, waa inuusan dheg ka go'nayn, sida nabigu uu sheegay sallallahu calayhi wasallam, neef dheg go'an laguma udxiyaysan karo, mana ansaxayso. Waa inuusan il lahayn, waa inuusan cawar lahayn, uusan lig lahayn, waa inuusan lug lahayn, uusan lug uusan ka dhutinaynin, waa shardi. Neef marka aan ceeb lahayn ayaa la doonay inaad maaragtaahay ku udxiyaysato walaalayaal. Neefka udxiyada ah nabigeenna sallallahu wasallam oo baraka calayhi shuruudda uu xiray waxaa ka mid a, waa inaad aadan gowricin qoraxdu intaysan soo dhalan ka hor. Haddaad gowracdo udxiyadaas ma ansaxayso, maxaa yeelay nabiga sallallahu wasallam oo baraka calayhi haddaad qoraxdu intaysan soo dhalan ka hor aad gowracday, masalan salaadii subax markaad tukatay ayaa tiri waa iska sii hormarina, waa iska sii hormarin gowracaa tiri, ma ansaxayso udxiyadaasi. Maxaa yeelay nabiga sallallahu wasallam oo baraka calayh xadiiskii bukhaari iyo muslim ay warinayeen wuxuu nabigu ku yidhi sallallahu calayhi wasallam, awalu maa nabda'u bihi fii yowmina haada nusalli thuma narjic fananxar faman facala dalika faqad asaaba sunnatana waman facala dalik faqad asaaba sunnatana waman facala qabla dalik fa inamaa huwa laxmun qaddamahu liahlih.
نبي صلى الله عليه وسلم يقول ما لنت عيدا كو وحانو باللابينا ويري إنان صلاة دوكانو صلاة إنان دوكانو صلاة عيدا أيانو باللابينا مركز كبعدي أن نففك قورعي نابوير نبي صلى الله عليه وسلم نففك وضحية لها مركز قرح ده أيضا صادلان ما أنسحيس وضحية دي إلا قورعه ما أنسحيس نبي صلى الله عليه وسلم يقول حلقا كهر قفكي قورعا حلقا كهر قفكي قورعا فإنما هو لحم قدمه لأهله وهلب أهل دي سأو قورع دي وقراع رورتي سأو سيستي لكن وضحية ما أهنو يري نبي صلى الله عليه وسلم مركا قراع دوين الماركتا سواب بحضو وشرد مركا وقتها كهر لما قورع كرهداد قورع دينا وضحية دا سو كمان سحيسو مركا وقتها قدامبين لقورع كره نحو يهي نفكاس وقتها قدامبين لقورع كره وقتها قفض لقا بدان ومالين تعيدة هذا مالنتا عيدة كسر تجلي ويسو مالنتا كوي تبناد الحيض ويانصحي وجوري عكرتا مالنتا الله بيتبناد وجوري عكرتا مالنتا سدحي تبناد أو قدام بيسا وأيام التشريق لأن الحديث كي بيهقي كتاب كيسا السنن الكبرى وكورنا يي أي النبي صلى الله عليه وسلم وحويري عرفت كلها موقف وأيام التشريق كلها منحر أي النبي صلى الله عليه وسلم عرف بنك عرفه مال والبوا اللي استاجي كراه حاجه مال والبوا كاستاجي كرا أو موقفك وأوجو أنصحه مال مها أيام التشريق اللي سكويرة هنا أيام التشريق وسدح له مال موضوع مال أنت عيد كذا بيسا سدح له مال موضوع النبي صلى الله عليه وسلم وحيره كلها منحر لما أنت ذو حيده ولا جوريع كراه وري النبي صلى الله وسلم وبارك عليه سداس أوجد وحن وجو باقي نادتك إلهي سبحانه وتعالى هن تدسيه نافك أرجع ولا ريال هدو أجبته وبقولي لباتن بقولي صدّن كان أجو قاليسن بقولي لباتن بقولي صدّن دولار وي مثل أجو قاليسن ولا ريال مركو حن أجو باقينا ما نتا عيدة إن ما ركتها جوري والبا وبقولي لباتن بقولي صدّن هلي كرا دولار يبيل كيس وحي كسوة هر هلي كرا نرشيسي إن ما ركتها جوري هدمان أضحية للجو جورعه أيام دتك مسلمين تان أجو باقينا دتك دبده هجرايا كانوا حن أجو باقينا إن ما ركتها سيدا سؤال كلا كفا يدستان oo neefafka ay gowracaan hadaysan marka yaani wax sadaqada ka qaadanaya ay waayaan dadka fuqarada iyo masaakiinta ha u soo diraan magaalada Muqdisho qof qaraabadooda ama asxaabtooda ay ku kalsoon yihiin ha u soo dirsadaan lacagta ha yiraahaan naga gowrac ha yiraahaan wakaaladu way ku ansixi laakiin walaalayaal waxa kale oo muhiim ah inaan isku baraarujino qof meeda ma laga udhiyeen kara qofku haduu dhintay aabaha uu dhintay oo kale hooyada uu dhimatay oo kale ma laga udhiyeen kara ma loo niyiisan kara qofka meedka ah walaalayaal meedku haduusan dardaarmin lagama udhiyeen karo ma ansaxayso in laga udhiyeeyo laakiin meedku intuu noolaa haduu kaala dardaarmay oo uu yiri hadii aan dhinto sanad walba ha laga soo gowraco udhiyada ha laga soo gowraco haduu yiri meedka markaas waa laga gowrici karaa haduu dardaarmay laakiin haduusan dardaarmin lagama gowrici karo laana waxa weeye waa amal وباهن وكالشو وباهن هدوسن مركا كو وكيلن وسن كولا دردارمن ميتك لغما غوري عكرو سداس اوغد ولا ليال انو كدالنو مالمهن 10 اودخيداسنا سدا انو غا فايديسنو هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله